xaflada ay ku qalinjabiyeen arday ka baxday jaamacadda Eres ee ku taalla magaalada Las Anod ayaa ka dhacday hoolka casuura, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Soor ay ka mid yihiin maamulka gobolka iyo ka degmada iyo Abwaano. Xaflada oo ahayd mid si weyn loo sagaasibay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Eres iyo mas-uuliyi ka tirsan jaamacadda Eres. Taakiin lahaa waxa aynu wax ku noqon karnaa ee aynu dad kula tartami karnaa waxa weeyaan waa waxbarasho iyo inaga waxbarano oo keliya. Waxaad ogtihiin oo gobolka Sool ama mandaqadan dadka ku nool inta uu leegyahay, bal marka la qiyaaso ardayda dugsi sare ka soo baxda sanadkii, miyay u dhigantaa dadka ku nool gobolka ama mandaqada ku nool? Waa maya uma dhiganto 300 oo kun oo qof hadday ku nooshahay, imisa laga rabay, imisa arday dugsi sare celcelisaan inay ka soo baxaan baa laga doonayey, ama maxaada ka soo baxeen ama jaamacada ka soo baxeen baa laga doonayey sanadkii? Marka wax fara badan baa weli inaga dhiman, insha allah aan dadaalno. Dadka ugu hooseeya ugu liita manihiinin gobolka ammaan maaha iyo waxaas iyo waxa weeye qofka haddii wax lagu celceliya lagu celceliya waxa laga yaaba inuu qaatay, aynu aamina inaynu ammaan nahay, dadka ugu fiican nahay, gobolka ugu wanaagsan nahay, dadkan aynu loo tartami karno maamulka iyo maxaa ama jaamacad baan haddii allaba kuu roon yahay dhigaa macno weyn kuu samayn mayso, laakiin waxaa la rabaa bulshadaada inaad wixii aad ku kordhin lahayd haddaad tahay qof waxbartay oo aqoonta aad sheeganaysid aad leedahay inaad bulshadaada hal abuur u samaysid oo aqoontii aad baratay ku saacidid. Dhinaca kale, Marti Sharafti ka soo qayb gashay oo isugu jirta qoyahan Qurbajoog iyo Garacsato iyo bahda waxbarashada ayaa dhankooda ka hadlay. Waxaan dib ballan qaadaynaa haddii aad ammaano iyo karti iyo hufnaan aad la timaadaan aqoontiina waad leedihiin, in maanta bangi amal la yiraahdo oo fikradihiinna iyo ganacsigiinna idin horumarinaya aad magaalada idin ka furay, aanuna diyaar idin la nahay idin soo dhaweynayno. Waana u baahan nahay dad tacliin leh, aqoon leh, huflaan leh, dhallinyaro ah inay soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Eres ama waxbarashada Eres soo saartay dhalinyaradan sharafta badan ee quruxda badan ee halka fadhida iyo kuwa ka horeeyaba, kuwa kalena ay onlineya. Maanta haddaad 600 tihiin, haddaad 300 tihiin, meelaha mushkiladu inaga haystaan waxa weeye magaalada laga yaabo shirkadaha loo shaqo tagaa inay 10 noqdaan, dee min 6 idin qaadan maayaan, taa ku xisaabtama. Marka waa inaad ku fakartaan inaad wax abuuri kartaan oo idinku 400 qof shaqaalaysiin kartaan, waxayna ku xidhan tahay sida aad idinku u fakartaan. Qofku inta kalsoonida adiga lagaaga baahan yahay baa waxay ka badan tahay inta aad qof laystaa. Mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxa isagaa anfaaciga hadhkiyo oo dakaafiya, geedkaa yara soo baxay baa anfaaciga hadhkiyo oo dakaafiya. Dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda haraba tabco aayatin fala. Markii aadan iyo xaawo iyo kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxdii iyo dhirtuba ku isiraayeen. Ummaddan shabaabkeedu hanan waw ayaan xumo ee inamiya hablaba waxaa tihiin aarankii kacay itaal gabe dadkiinnii hore oo waydin aragtaane idinkaa ammaanadii xilkana eegan qaabilaya iskaashada iskaa wax u qabsada nolosha waa udubdhexaadkii intaasu ku gabagabeeyey. Marka waad dadaalayseen 4 sano ee soo socotay, waxaana ku dadaalayseen inaad fakartaan, inaad waxbartaan, inaad macallimiintiina ka faa'iidaysataan. Dhibaato ina haysato hadalkan oo soo koobi doono, dhibaatada ugu badan ee ina haysata waxaa weeye jaamacadaheenna waxaanu qaadanay on medium of instruction ka dhiganay luqadda Ingiriiska, soo sidaa maaha, waa luqaddan wax ku baranno. And at the same time luqadi si wacan uma hadalno umana naqaano, soo sidaa maaha. Mid kale waa dhibaatooyinka jira ee ugu badan. Ugu dambeyntii waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Maayarka degmada Las Anod iyagoo lagu soo dhaweeyey goobta isla markaana hadallo kala duwan ka soo jeediyey. Maadaama waxaan maqlayay Booramo caasimad labaad, wardee laba caasimadood 20 km isku jiraan baan leeyahay. Caasimadaha midna waa Galbeed, midna waa Bari. Tii Barigana waxay noqonaysaa caasimadii labaad. Waxaa laga baahan yahay inaad adkaysi badan u yeelataan
ardayda qalin jabinaysay ayaa wajiyadooda laga dheehalaya farxadda. Ugu dambayn jira la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay in muddaha sugayeen. Khadar Maxamed, Khadar Tarabi, Somali News TV, Laascaanood.